الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورصحف ذات كانوا حكو ساب سيهي شقاقات كسعطة كوفر قلبيت خاصة مقالة بيدو إلا حرير تدور شدا مركورة إنا لله وإنا إليه راجعون وحان أطع سيينينا دادكي كل انتي شقاقوين كي كدعي مقالة بيدو labadii maalmood ee la soo dhaafay oo ay ku nafwaayeen dad badan oo uu ka mid yahay xilbanaan Cabdisattoor Yaquub oo ahaa gudoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed waxaana sidoo kale lagu baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay intii hantidooda ku weydeyna bedel khair qaba ayaan ilaah uga rajaynaynaa sida uu qabo dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo waxna dooran karo muqtar ruubowna waa muwaadin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meel ka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Muqtar Ruubow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysataa kalsoonida iyo taageerida dadweynaha sidaasi daraadeed waxaa mudan in la xuso in shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka biyo diidsan yihiin faragelinta xukuumadda ayna u baahan yihiin inay u madax banaanaadaan aayo ka talintooda arrimahooda gudaha iyo inay doortaan cidda ay rabaan waxaa sidoo kale xusid mudan in aan ka dignay arrimaha maanta taagan oo aan sii saadalinay natiijada ka dhalan karta haddii rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed la siin waayo tixgelinta ay mudan yihiin sidaas daraaddeed ugu dambeyntii waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan nabaddana adkeeyaan sharcigana dhowraan in guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorasho xor iyo xalaal ah in ku simaa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambeynta in odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed in musharaxa xiran xorriyadiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan loona ogolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xor inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan maaha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla
دستورك وإنا إلى لسان لو أقول هذا حلمان هذا حر إنا ينقضان أقدقاق وضع هذا وبالله توفيق هذا المحسنتين واي قدومي وتلفشن كاليوفرسل عبد عزيز أوكي وي هل كان يسود في برلمان كي وحريه هاي قلافة يا ودن ككتشرة محا حل أه وآت سمايل لهي وهذا الشعب توشي فيسا أرتح حلك حل معجزة معها مركا يوسف ريهين حلمان هذا oo sida horta aad la socotaanba qodobka 92 ee dastuurka ku meel gaarka ah wuxuu u ogolaanayaa 92 xilibaan oo golaha shacabka kamida inay mooshin keenin karaan mooshinka inuu sax yahay inuu qaldan yahay iyo in mooshinkaasi laga hadlo waqtigu u baahan yahay marka sida daraadeed anaga waxaan rabnaa in xaq ay u leeyihiin xilibaanada inay mooshin keenin karaan mooshinkana wuxuu kamid yahay shaqada baarlamaanka uu kamid yahay waxaan u baahanahay marka haddii la helo annaga ka baarlamaan ahaan diyaar uma nihin institutionada dowladda oo hadda shaqeynaya inay dhibaato gaarto ma rabno laakiin fi nafsi alwaqta ma ogolin in lagu tunto shuruucda waddanka waxaan ka hadlaynaa waxa waaye madax banaanida baarlamaanka uu leeyahay in la ilaaliyo dastuurkan ka hadlaynaa haddii ay xiranto in la isu gudbi waayo dhaqdhaqaaqa xildhibaanada haddii ay noqdaan mid ay isu gudbi waayaan wax la xallin kara malah aniga halkan waxaan ugu soo wareegay waxaa ugu muhiimsan inaan helo xildhibaanada dhaqdhaqaaq furan inay helaan waa la socotaan deegaankii hore oo aan deganaa suurtagalay noqon weysay xildhibaanada inay isoo gudbaan halkan waxaan rabnaa marka xildhibaanada in loo ogolaado checkpointyada lagu celinayo laga daayo si ay u noqoto wixii la xallin karana xal aan ugu raadino halkan uma soo degin aniga buuq iyo rabsho iyo uma soo degin waxaan rabaa dastuurkaas ku meel gaarka in la ilaaliyo soomaaliya waxaa ku wanaagsan inaan sharciga dib u soo celino ma aha fowdo inaan ku sii socono ta kale 30 sano ku dhowaad ayaa waxaa la baalmarsan yahay institutionada dowladdana ay la dhismi la'yihiin in qof walba uu un ka fikiro waxa maantaas dhacaya marka ummadda soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in annaga aanan u socon qalalaasi iyo aanan u socon wax dumin waxaan u soconnaa qof walboo ka mid a ama dowladda ha noqdo ama mujtamac soomaaliyeed ha noqdee inuu u hoggaansamo sharciga waddanka uu leeyahay haddii sharci lagu dhaqmi waayo dee waddanka waxaa waaye laguma tilmaami karo dowlad waxaan rabnaa marka waxaan ku celcelinayaa qofna yuusan u arkin waxaa la wada waa sharci sharcigaasi in mar walba loo hoggaansanaado aniga aan u hoggaansanaada ninka kale oo shacabka caadigaana u hoggaansanaada anigii madaxdii ka mid ah haddaan u hoggaansami waayo kuwa kalena ay u hoggaansami waayaan taas micnaheed dowlad maaha aad iyo aad umaadsan villa hargeysaan ku shaqaynaynaa waxaan ku shaqaynaynaa meesha la yidhaahdo xaruntii ee golaha iska lahaa intaan shaqada bilaabin waa dareemi kartaa gudoomiyaha baarlamaanka mar walba intaan baarlamaanka la tegin wixii xaalada jira wuxuu kala shira guddiyada guddiyadaad la shiraysa qofka xal markuu raadinayana wuxuu u baahan yahay intaan la isu imaan ka hor inuu wax soo xallin karo marka waxaan ku shiri doonaa meeshaanadaan tegi doonaa wax dhibaana kama jiri doonaan insha allah.